In badan oo dadka ka mid ah la yaab ayay la noqonaysaa marka ay maqlaan dal dunida ka mid ah oo lagu magacaabo Suriname. Waxaa ka sii daran markii ay ogaadaan in dowladdaas ay tahay dowlad Muslim ah. Waxaase ama kaag ah marka ay maqlaan in qayb ka mid ah muslimiinta waddankaas ay u tukadaan meel aan Kacbada ahayn. Haddaba ku soo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Magaca rasmiga ah waa Jamhuuriyadda Suriname, dal xor ah oo dhaca waqooyiga Koonfur Ameerika. Bariga waxay xuduud kala leedahay Guyaanada Faransa, galbeedkana Guyana, koonfurta waxaa ka xiga Brazil, waqooyigana waxay ka kulaashaa badda Atlantic Ocean. Waa dowladda ugu yar Koonfur Ameerika marka loo fiiriyo baaxadda ay ku fadhido iyo tirada dadkeeda, oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso nus milyan qof, halka baaxadda dhulkeeda uu gaarayo ku dhowaad 165,000 oo kiiloomitir oo iskuweer ah. Masaaxo ahaanna waxay u dhigantaa dowladda Tunisia. Horey waxaa loogu aqoon jiray New Amsterdam xilli Hollandiiska ay ahaayeen dalkii ugu horreeyay ee gumeysta, ayagoo kaashanaya Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa mar isku dayeen in Hollandiiska ay kala wareegaan dhulkan, laakiin Holland ayaa dhulal kale uga tanaasushay Ingiriiska si ay gacanta ugu sii hayso Suriname. Luqadda rasmiga ah ee waddanka waa Dutch language ama luqadda Hollandiiska, waana dowladda kaliya ee Koonfur Ameerika ku taal taasoo ku hadasha luqadda Hollandiiska, waxaana muddo dheer gacanta ku hayay Holland xilli ay Suriname afar jibaar ka weyn tahay isla Hollandiiska gumeysanayay, iyadoo Yurubiyaanka ku nool lagu qiyaaso 2%, xilli aqlabiyadda dadka ku nool ay asal ahaan ka soo jeedaan Pakistan iyo Hindiya. Waxaana ku xiga Kriyoolka dadka loo yaqaano, waana carruurta ay iska dhaleen dumarkii madoowa ee waddanka gumaysi ahaanta loo keenay iyo raggii caddaa ee waddanka haystay. Waxaa ku xiga dad Aasiya fog ka soo haajiray iyo dad Afrika ka yimid kuwaasoo loo yaqaano Maroons. Sababta ugu weyn ee dadka kala jinsiyadaha ugu badan yihiin Suriname waa Hollandiiska oo waddankan ka dhigtay sida beer uu leeyahay oo kale, waxayna isugu keeneen dad uga shaqeeya kuwaasoo ka soo kala jeeda daafaha caalamka, gaar ahaan Afrika, Indonesia, India iyo China. Waana arrinta kale ee sababtay kala duwanaanshaha dhanka diinta ah, iyadoo la sheego Suriname inay ka mid tahay dalalka ugu badan ee dadkooda diimo kala duwan aaminsan yihiin. Diinta Islaamka, Hinduuska, Masiixiyadda waa diimaha ugu dadka badan, halka ay jiraan tiro yar oo aaminsan Buudiga. Sanadii 1975 ayay xornimadooda ka qaateen Hollandiiska, waxayna bilowgii hore qaateen nidaam dimuqraadi ah ilaa markii dambe uu militarigii la wareegay dalka, kaasoo nidaamkii u bedelay mid hanti wadaag ah ilaa 80meeyadii qarnigii tagay, kaasoo horboodayay kaligii taliyihii Budrus. Sidaa darteed, Hollandiiskii oo bixin jiray miisaaniyaddii ugu badnayd dowladda ayaa ka jartay, taasoo sababtay dhaqaale xumo iyo gaajo baahsan, iyadoo dad badan ay ku qasabtay inay dalka isaga haajiraan. Xilli dad lagu qiyaasayo 300,000 oo reer Suriname ah ay hadda ku nool yihiin Holland. Barabaxa dadka xilligaas ayaa sabab weyn u noqday in dadka diinta Islaamka qaadanaya ay kordhaan, iyagoo gaaray 35%, taasoo kaliftay Suriname inay xubin ka noqoto ururka iskaashiga Islaamka sanadii 1996. waxaana lagu tiriyaa waddankan Koonfur Ameerika dhaca mid ka mid ah dowladihii ugu horreeyay ee diinta Islaamka ay gaarto. Iyadoo arrintan ay jirto, haddana waxaa waddankan ka jira arrimo la yaab leh uu kaga duwan yahay wadamada kale oo Islaamka, iyagoo u qaybsama kooxo kala duwan, kuwaasoo badankooda uu ka dhaxeeyo hardan adag, iyagoo aaminsan dhaqamo iyo caadooyin la yaab leh. Arrinta la yaabka leh ayaa ah hogaamiyaasha diinta Islaamka Suriname inay gaarayaan 6,000 oo hogaamiye. Isku dayo badan oo lisugu keeni lahaa koox-diimeedyada iska soo horjeeda ayaa fashilmay, xilli waqti xaadirkan muslimiinta Suriname uu aad u hooseeyo saameynta ay ku leeyihiin dalka, iyagoo ku dhow inay noqdaan diinta ugu dadka badan. Iyadoo xilli dambe ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo lisugu keenayo muslimiinta dalkaas, taasoo loogu magac daray sixidda manhajka Islaamka ee Suriname. Xilli muslimiinta qaar ee dalkaas sida Indoneesiyaanka oo kale, kuwaasoo waqtigii ay waddankooda joogeen ay u tukan jireen dhanka galbeedka, ayagoo ka qiyaas qaadanaya jihada Indonesia ee uga aadan tahay dhanka Kacbada, ee xilligan aad daawanayso fiidiyowgan ee weli u tukadaan dhanka galbeedka, xilli Suriname Kacbada ay uga beegan tahay dhanka bari.
iyadoo loo aaneynayo muslimiinta waddankaas kuwaas oo aan u tukan dhanka Kacbada inaysan helin cid hagta una sharaxda shuruucda Islaamka. Suriname dhibaatooyinka haysta ma ahan dhanka diinta oo kaliya, balse waxaa jira dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah iyo musuqmaasuq baahsan, iyadoo aysan jirin dhaqaale dibadda uga yimaada si ay u hagto dhibaatooyinkooda gudaha, iyo muhaajiriin fara badan kuwaas oo waddankaas soo gaaraya xilli ka dambeeya.